Happy birthday to my May I have an Anamastina Uriana Avete Valakil بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صحابه قال يا جمل كيف حالك؟ يقفل بفيدي وان جار دمانتين كل جنيد الكيلو ولكن عبد الله سلام محمد وهو الذي تمرنا سلام تين سلام قال زيد قال يوتي سلام ولا تنم شعال محبك بحد دمانتين كل جنيد الكيلو ولكن سلام عليه وعند بتر وين جمل كيف اسمك اصحاب تشال كفيدي وسك اي مو قال كيف كعس دمانتين وعند كعس انا تنم سبسكرايب جرادان سلام قال بلكرتان اصحاب كعس حتى جمل سبسكرايب جرادي اصحاب تي هو دمانتين محمد سلام قال كعس انا الفيديو وسك شاك رسان لا رسان كم تنير تام هذا حسام وحده لا ام صلاه ام حتى دقيقه سؤال دمانتين ادي دمانتين اصحاب حسونا الى سوق سان ان فيديو ان بلن قاعده حاله وانا دي شغله ان ان شاء الله ودي لاي الكمبيوتر كان قصده نسيت لوسه متكريو ان بروفايل كان مو معنى محلها هاي بروفايل سميشن قصده لوسه مايو في سها اكسبريس انتريس لوسه مايو ان فنتي عادي انا وحماي لكن ان شاء الله ودي لاي مو وحا ان عاودي ودا مركز دركتان اي تقدم دوتا ان فنتي فيديو انا سماي وربي لكن فيديو كلي انا اي اي باجي ان فيديو سماي تعال خويا روح يصور در فيديو هدي اعطي قفن حديث لك كاننا حق ان dadka kale oo walaalihiisa dibaatooyinka soo gaara runti qalbigaaga ku reebi doona in urkutaalo iyo murugo aan dhamaanin fiidiga waxa ka muuqda aan yar oo Soomaaliyeed oo saqiir ah oo ah dadka baahiyaha gunida ay baahiyaha gunida kale ay arshan in qofka lixdiisa la hadlay wax ka dhimeeyay iyo jeeda in misna runti caafimaad darro baahsan ay haysato dadkiisu ma aysan tabar weynin oo aad u rafaadsan in aan gaasi marka uu dibaatooyinka hadlayay sidee wax u soo gaaray runti in dareen kasta oo bilaadnimo oo kugu jiraa in runti uu istaagaya waan arin runti aad iyo aad looga naxo marka qofkaas aan fiidiga soo gaarsiiyo waxaan go'aansaday inaan gaarsiiyo dadka muslimiinta channelkii ku xiran asxaabta channelkii ku xiran oo aan weydiiyo calaashan haddii sida aan u caawin karno iyo haddii ay caawin karaan in qofkaas in dibaateysan aan ka saaray dibaateysan in aan ku xulinno lihay abihiis oo aan waxba haysan oo sabool ah oo cuntadiisa iyo macnaha maxaa lahayay in qutul yoom kala dagaalamayo ani waa Xasan Maxamuud Xasan oo isagoo qaba baahiyaha gaarka haddana ay dhul dhigtay cadaalad darro baaxad weyn daayir kan ciilan ee aan helin cid caawisa ayaa ku nool nolol adag oo qof xitaa lixaadku u dhameystiran yahay aanu kari karin habeenkii ma lada hurdo oo wuxuu la xanuunsanayaa xanuunka neerfaha oo sabab u noqday in uu qabto qalal maalintiina ma jirto cid uga garowda nolol maalmeedka taasina waxay ku qasabtaa inuu ku maareeyo noloshiisa dawarsiga dadka Soomaaliyeed Afi mate Soomaali mayan maya habeen anu mustina uriana abte walakil waxaa jirta macnaha maxaa la xilligi xur naxdaab wuxuu sameey jiray marka habeenkii cid uu kala seexdaan oo qofar buu hurdayo ayuu wuxuu soo wareegi jiray macnaha maxaa la reeraha ayuu ku wareegi jiray dhaqan xumo ma uusan jeedin laakiin wuxuu raadinayay asagoo madaxa oo madaxweynaha ayuu wuxuu raadinayay qof dhibaataysan oo dhibaato sheeganaya inuu baldhigta ku maqlo ama loo sheego ayuu raadinayay marka saasuu reeraha og maraayay qof dhibaataysan oo macnaha maxaa la dhibaato sheeganaya markuu arko asaga ayaa dhaarka usoo qaadi jiray cuntada ma yaqaano dadkaas haddana ogaalkiisa loogu macdaabayo lama dhahan qofkaana to asaga adaa dhibaataysan ila ma ogey bini'aadamkuna macnaha maxaa la dhahayay wax ogaalkiisa ka baxsan ama awoodiisa ka baxsan ilaahay uu ka cafiyo soma laakiin haddana wuxuu raadinayay wuxuu ka cararay in asaga dhibaato kasoo gaarto marka xasan sheekh maxamuud xilligiisi ayaa aanu gaayay ruhiis waxa loo diray 3,000 oo shilin wuxuu yiri kalsooni ayaa lahaa macnaha maxaa la xanaana ayaan haystay rafaad ima uusan haynin waan wanaagsanaa laakiin hooyadii dowladdii xasan sheekh maxamuud ayaa iga dishay sarkaal katirsan dowlad xashi jeer maxamed ayaa hooyadii xabad ku dhaftay 3,000 oo shilin Soomaali oogi hooyadiis oo lagu magacaabi jiray Nimca Xasan Cali waalid dilay sida uu sheegayna waxa dilka u geystay sargaal katirsan booliska Soomaaliya qaybta Deeniile kaas oo uu Xasan sheegay inuu hooyadiis u dilay 3,000 oo shilin Soomaaliya darteed degmada Kaaraan markii ay dalka ka arimin jirtay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo soo xasuusanaya markii ay hooyadiis ay nooleed sidii ay u garab taagnayd heel iyo horumarba uu u hiigsanayay wuxuu ku cataaway sidan ani wiil Soomaaliyeed ah dalte jiite inoo raarama ultare aati maadi qad la qayraajisi marka Xasan Sheekh Maxamuud mas'uuliyadku ma lahan miyaa qofka u shaqeynaya qofka u dilay een kulli dowlad walba oo Soomaali Soomaarta anigu kala ma jecleysanahay dowlad walba oo Soomaali Soomaarta ciidamadoodu waxbay dilaan laakiin this is specific case madaxweynihii hore ee lagu kuleeyahay asaga ruux siin u gaaro oo aan ka fiidiyo iskeed gaaro oo arko wuxuu qabtay way fiicnaa lahayd madaxda hadda in aan ku xusheegay in macnaha maxaa la maalin kasta uu istaago madaxtooyada horteeda inuu istaago
بل إنه لكل ما إن رئيس وزارة خير يمدحون فرماجو إسقاط صعد كأوليبا أيو مانك استجاف وريجا حفيز ده دوردن سجارة أجار كمدح تويدا وحونا بعد جاب وجرى مر لي إنه أركو أما لكل ما رئيس وزارة دلك يمدحونها سلوغا عاويو إنو هيلو عافماد دي بدأ حتى مرارك قار وحو استاقا برتمها جددك مركستا أو أركو غاري قفلان أو أي لسعودان إلا لقار وحو صورتا إنو سارين يهي رئيس الوزارة أما مدحوينها مركز أو أغا عمتاقو قيلت دير لكن لكتي لربي آنو كدعين أيو جيرا عافماد هارا قار على تسيب مساري ساراري ومسارانا حلوناي ساحب قبصتري ما يحمينا تبورد صاماليا وحو لا إلمينا يا حنونك هاي أوغيس نيادة أيو كعي العنايا ما دام لو شاقي إن عافماد كيسو وحبا لوغا قبان كرين دالك هادانا آنو هلين مسؤول دولة ديد أو عاوية أما قف صاماليا أو قدم قد حالة ديسة قالوا والباء والضبولن أما معنا محله بين سرسارية هاي أمر مرايديس مذويهين كعند أيو تكتر سو قلنا مدحوينا يرد وزارة ما قعدها قالين قاريس قصوا بحام وحققتها وحليها مدحوينا وحيقهم وحليها رئيس وزارة وحيقهم ودن كي وحليقة ما خبكروا عافمات كي ودن كم يالو عافمات صامالي ما يا حبين أنا مسكينة وريانا أبدي مالك sida haddana si Soomaaliyeed abiis waxba ma yeesto aan ku neerfaayo qabaa qalal iyo qabaa caafimaad darro kale ayaa haysto waxaan la gudbin inaan u gurmano Hassan Mahmud Hassan ayaa qolkan yar kula nool aabihiis oo ah nin sabool ah oo la daala dhacaya quud ka maalinlaha ah iska bada caafimaad dibadda ah sidoo kale taa waxaan ogsoonahay in ay jiraan youtubers kale oo Soomaaliyeed oo aad ku xirantihiin oo macnaheedu waxa la yahay idinku aad kala taageertaan oo aad calaashan video iskooda mar walba aad ku xirantihiin oo isla markaa video soo dhiga daawataan oo la socotaan Snapchat kala socotaan oo Instagram kala socotaan oo aad follow gareysaan marka waxaan idinka codsanayaa in youtubers ka Soomaaliyeed inaad la wadaagtaan video gan oo aad dhahdaan aanu gaayay dadku sheeg ma aha calaashan sharaf ii samay ma aha calaashan wax gooni aniga ii qabo laakiin please waxaan ahay qofku xiran oo taageerahaaga ah waxaan ka codsanayaa inaad calaashan aanu gaan yar aad sharaf samayso aan gaayay rafaasina sharaf samayso marka sidaa leeyahay aniga inuu sameeyna ma aha aniga fiidiyowiga ma baa calaashan haqaadi marka aad u direyso asaga amaayada haqaadi fiidiyowiga waxaan soo dhigayaa ama description ka ama macnaheedu waxa comment section ka waxaan soo dhigayaa fiidiyowiga aan gaayay ku soo post kareynaya marka waxaan idinka codsanayaa anoo kasoo qaaday waliba originalka qofkii ama wariyihii kasoo duubay aan gaan information ka kasoo qaaday oo video ka soo duubay aniga oo calaashan kasoo qaaday marka anigu kama doonayo waxba marka waxa laakiin waxaan rabaa in aan gaaneeyo oo caawimaad helo oo rafaad ka baxo aniga iyo adiga iyo qof kasta oo kale oo caawiyana oo ay jirkeedo ilaahay noo dhawaado marka walaalayaal aan is caawino bishana wax ku celino hadii aan nahay dadka la hadla oo macnaheedu waxa social media aad ku isticmaala waxa wanaagsan qof marka oo bulshada wax ka sameeyo ama bulshada wax ka helo inuu bulshada wax ku celiyo hadalkaysa qof dhan oo youtube ka shaqo u yahay oo maalin kasta calaashan video soo dhiga oo macnaheedu waxa lahayay lacag aad badan ka sameeyo hadana wax laali iyo wax bulshada ku celiyo inaysan jirin een oo san een ilaan fiidiyowgan waxa daawada dad waxa lacag ka sameysa bulshada Soomaaliyeed lacag ka sameysa marka waa yar yahay youtuber Soomaaliyeed oo soo dhiga qof dhibaateysan qarkood sax way soo dhigan laakiin waxay u soo dhigan in ay ugu ka danaystaan sala kale waxa ka sa in youtuber ka qaar oo dhahay qofkan dhibaateysan oo calaashan ciyaal laga soo gudayo kala derbi chief laga soo gudayo laakiin at the end of the day marka ugu dambeysa ayagii oo lagu shaqeynayo ama ayagii ayuu shaqeynayaa qarkaysa marka macnaha waa inuu noqdo ma qofkan meesha markaa ka soo gudayso lacag yar kugu shaqeeyo ama macnaha waxa la hayay adiga ku sii shaqeeyo ama adigu ku danayso oo calaashan adigu danahay ku gaar u jeedo inuu saas ka noqdo ma laakiin ma arkaysi youtuber qof aan u shaqeyn karin ama macnaheedu waxa la isagu wax u qaban karin ama aan dan ugu jirin sida aan uga miskeen ka ah oo kale oo wax dan oo isugu jira soo dhigaya youtube kiisa oo hadlaya oo dadka u soo bandhigaya ugu yaryahay marka saaxiib waxaan ka codsanayaa hadda youtubers tihiin iyo hadii aad tihiin dadka faan garay intaba inaan xil iska saarno dadka macnaheedu waxa la hayaa cod kale heen dhibaateysan macnaheedu waxa la u baahan kalmad u baahan marka inta aan anagu calaashan isku maqnaaleen waxa hadalkaysa youtubers Soomaalida inay isxunaan ayaga isxunaan wax iska raadinaa laakiin hadii aad youtube ka ban kala u isticmaasho social media waxa waa safe
هذا هو المكان الذي يجعل هذا المكان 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 dib ugu jira ugu bax sidoo kale saxaabay ee aanu gaar yar wuxuu raadinayaa madaxda umada Soomaaliyeed markay youtubers Soomaaliyeed ee hadii 10 kamid ah ay video iskii soo dhigto qof kastaana uu daawado 60,000 kontonkun qof uu daawado ee 10,500 oo qof oo Soomaaliyeed wax markay 500,000 qof oo Soomaaliyeed hadii si sheegayaan ee waxa macquul ah in macna waxa madaxdu uu raadinayaa ay arkaan madaxda uu raadinayaa waxa kamida ee madaxweynaha ee hadda xilka haya ee Soomaaliya rais wasaaraha madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh hadii bulshada qayb walba oo anaga nagamida aduu hadii aad sheeshaar gareeso een tumaqf oo gaar tumaqf bis hadii aad sheeshaar gareeso aanu gaar information geeso oo tumaqf bis gaar oo tumaqasi $10 siya iyo inaad $20 adigu ugu deeqdo oo nambaradiis meesha ay ku qorayeen $20 adoo dirto waxa ka wanaagsan inaad adoo sheeshaar gareeso waayo tumaqf oo aashan uu gaar oo $10 u dirtaa waa $100 wax weyn ayuu qabtaa $20 ka aguna waxa waa khayr laakiin se وحبه وحبك وناس مركز أصحاب واحد قعد سنة أنا فيديو كان أصحاب تلسي وذاك أو علشان أنا كاسيريس كان بيت كدول قادم هدي أنا فيديو جي أنا عاوز سمير ربي سجدت سيان داي أذيبنا شن دقيقة أو كم إذا سي أنا غير كدينا فيسبوك أو كشير كراي فيديو سيدو كلا أنا سوشيال ميديا مركز تقدر كتقدر كتقدر سيدو كلا هدي عدا يوتيوبر سومالي أقدر واحد ترى أنا كان بليز وحار ربع أنا ذو حقبة ما دام أنت غيرها كم إذا يشرف إن شاء الله هدي لازم يوتيوبر كتو أركب فيديو أنا أما في يوتيوبر يرى هذا سيد أنا وكلا أما ميد وين هذا إن سيدا dadka youtubers ka Soomaalida oo la yaqaan ee dhamaantood waxaan ku qosnaa inaad aanu gaasiito warbixintiisa aad umada gaarsiidan umad kasta oo fiidiyo wasaaradana umada si gaarsiido madaxdi ee umada Soomaaliyeed khayr badan ayaan jeedinayaa asxaabey wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.